ilaa 3 cisho tagay waxay dawladda hoose la tacaalaysay khasaarihii ka yimid roobabkii daay oo runtii ila biyoodihii xidhnaa in la furo iyo bal dadka inaan mar dambe daadadku aanay guryahooda soo gaarin wixii la moosi karaya laga mooso sidoo kalena ogaanshaha inta qoys dhibaatada ugu badan ay gaadhay 116 qoys oo runtii daadadku ay waxyeeleeyeen ayaa degmooyinka Maxamed Moogiye Koobistonka May laga diiwaan geliyay markii ay taasi dhacday qarankan isagoo isku tashanaya waxaan la xiriirnay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo raashinka qaranka waxaan uga mahadnaqayaa hay'addu inay markiiba runtii noo soo jawaabto oo 116 qoysba raashin ku filan iyo bustayaal iyo baco ay markiiba la soo gaadhay oo markaa maanta halkan lagu guddoonsiinayo dad ka mid ah qoysaska hay'adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maariyaheeda guudna aad iyo si gaar ah baan ugu mahadnaqayaa sida uu xilka isaga saaray mas'uuliyadda leh isla markii aanu warbixinta siinayba uu noogu yimi noola eegay dabeetana markaa maanta kulankayga shalay buu dhacay maantana markaa 116 qoys wixii loo heli karayay la soo gaarsiiyay ilaahay waxaan ka barayaa qoysaska ay dhibaatadu gaadhay intan maanta loo keenay waa uun intii qarankooda u helayay insha Allah ta'ala waxaan ilaahay ka barayaa in ilaahayna subhanahu wa ta'ala ka saacido oo dhibta yar soo gaadhay ka dulqaado waxaanu sidoo kale waa ogtihiin de markasta oo roob da'an dhibaatooyinkan oo kala dhacaya dadkuna waxay degan yihiin markii dhulkii ciriiri noqday aad markuu ciriiri u noqday ila biyoodiyo ay dul degan yihiin hada il kasta oo magaalada Hargeysa dhexmaraysa dad baa dul degan dadkana dan baa dul dejisay oo dhul dhow oo magaalada ku dhex yaal oo ay degaan baan jirin dawladda hoose ka ahaan qorshahayagan dejisanaynaa waa dadaalaynaa waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in dadka bal sidii meel ku haboon loo dejin lahaa inta ka horeysan ilaa shalay waxaanu qabanay shaqadii suuragal noqon kareysay oo ah markaa meelaha biyo ka soo jabeen aanu xidhno meelaha qaar kood boosas waaweyn dhigno meelaha xidhnaa ee sababay in biyo caburaan oo ay dadka qaadaana markaa aanu markaa banayno shaqada weyn baa ilaa shalay ilaa maanta socotay ilaa caawa socon doonta ilaahay idinkiina insha Allah ta'ala waa ku guuleysan doonaa sidaan ugu talagalay in meelaha xidhan ee biyooda aan furno dadkana markaasi hadii roob kale u yimaado aan masiibadu u sii badan in markaasi laga mooso waxaynu doonaynaa in dadaal dadka kale ee reer Soomaaliland marka ay roobku in halakeeyaan waxaynu u baahannahay kii cagaf haya iyo kii wax kale oo maartay ummadan loogu shaqayn karay hayaabo inuu keeno waan u mahadnaqayaa runtii dhowrkii qof ee aan weydiisanay inay wixii cagaf yahay inay nagu soo biiriyaan ee noo keenay ilaahay idinkiina waynu ka sii diyaar garoobi doonaa qorshaynu ka disan doonaa marka insha Allah xil roobaadyada dambe inagoo sidan ka diyaar garow fiican ayuu ilaahay raxmadiisa insha Allah inoo siyaadiye ayaynu markaasi insha Allah raxmadu inoo iman doontaa inagoo u diyaara oo u diyaar garownay inaanay roobabku dhibaatooyin saa badan dadkeena aanay gaarsiin halkan fariin weyn waxaan ka dirayaa marka soo roobdo oo dhibaato timaada dadka dhibaatadaas taabanaysan waxa weey dadka ilbiyoodiyada degan waxaan dadka Hargeysa ka codsanayaa in meelaha nafahooda ay halista tahay halistu ay ku gaadhayso meel yaro durugsan oo lagu dajiyo ama degto oo ku nabad gasho ayaa ka fiican inaad dul degto doox dushi ama ilbiyood oo dadna markuu roobdooda markaa masiibo ka soo gaadho dadaad ku weydo inagoo yara fogaana oo halka la heli karayo degna oo nabad gala oo ilaahayna inagu ilaaliyo ayaa waxa ka fiican tahay inaynu ilbiyood dul degno dabeetana markaa markuu roobku doodo dadka caruurtii naga qaado markaa inaynu inaga laftigeeno dad shacab ahaan inaynu dadaalo oo ilaaha biyaha aynu ka fogaano inaan dul degin oo aynu degno meelo ku haboon degsimada gudoomiyaasha degmooyinka waxaan farayaa in maanta laga bilaabo ay sharci darro tahay in la dul dego meelaha biyo mareenada ah ee naturalka ah ee ilaahay ugu tala galay inta degan bal haynoo dambayso qorshaheeda iyo kararideedu haynoo dambayse waxaan mar aan halka ka farayaa markaa gudoomiyaasha degmooyinka inaanay ogolaansho dhismo bixin oo laga dul dhisay meel biyo mareen ah inaan oo biyuhu ay maraan qofna aanu dhisan karin
gudoomiyaasha degmooyinkuna aanay u ogolaansho u siin karin halkaa in la dego qofka mas'uul dawladda hoose ah ee ogolaanshaha degsiimo bixiya meel biyo mareen ee dad u dejiya dembiga koobaad ee la xisaabtanka waxa iska leh cidda ogolaanshaha bixisay ee foomka ku saxan dadkana nafooda inay haligaan maaha waxaan farayaa ka codsanayaa inay ka fogaadaan oo aanay degin meelaha biyuhu maraan ee biyo mareennada ah intaasaan odhan lahaa hay'adda maanta soo gurmatay ee dadkeedii raashinka soo gaadhisayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waa hay'ad la asiibay oo xilli habboon madaxweynuhu runtii uu sameeyey isku tashi badan baa jira waxaa mahad ilaahaya gaariga raashinka inoo jira qarankaa leh oo gaarina soo karaysanay maaha hangarada alaabta inoo taalana qarankan baa iska leh raashinka yaalana qarankan baa leh oo maamulanaya marka waa qarankii oo marka ay tan oo kala dhacdo inta karaankiisa marka gurmanaya oo dadaalaya halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda hay'adda oo maareeyaha hay'adda ugu horeeyo runta sida naxariista leh maartay mas'uuliyadda qarannimo leh markiiba ay u hawlgaleen ay u soo dadaaleen wixii marka aynu heli karin inoo yaalay ay dadka marka tabaalaysan dhibaatadu gaadhay marka ay u gaarsiiyeen wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xabiisihii ugu dambeeyey kulle olol ay wadeen dowlad hoos ahaan arrintii ololaha maadaama ay berrin ay ku beegan tahay meel xabiisa oo bulshada inta badan maalmahaasi aad u wacyigelin jirtay ka waran sida caadiga ah horta maalinta ololaha guud ee nadaafadda ama nadiifinta magaalada Hargeysa waa khamiis bil u dambaysa bisha August waxay kaga beegantahay 31 bishay kaga beegantahay marka horta maalintii khamiista ahayd ee magaalada oo dhan ololaha laga sameeyay wali lama gaadhin laakiin maalmaha kale khamiista ka horeeyna waxaanu sii qabanaa shaqooyin waxaanu dooranaa meel qashin badan yaalo meeshaasanu sii nadiifinaa maadaama saddexdii cishe tagay xitaa maalintii fasaxayd badi shaqaalaha igu fasax ma ahayn waanu shaqaynaynay waa ogtiino de xaalad degdeg oo emergency ah ayaynu ku jirnaa marka berri oo kale degmooyinku haddii ay sabaabulaan oo iyagu qabsanayaan oo gudoomiye degmo uu xaafadiisa qashin yaala ka qaadayo oo isagu de qorshe samaystay waa shaqadiisa uu madax banaayay laakiin xafiiska dhexe xafiiska maayarka xafiiska dawladda hoose ee Hargeysa uma qorshaysna berri inay shaqadii yareeyay ka horeysay khamiista weyn inay sii qabato waayo hawlaan emergency ah aynu ku jirno ayaan inoo saamaxayn marka insha Allah taala ilaahay waxaan ka baryaa khamiista kale ku xigta ayaynu markaa waxaanu qaban karayno oo laaban qaban doonaa laakiin khamiista berri ah shaqo olole nadaafadeed oo jira ma jiro ilaa marka laga tago mooyaane degmo inay sabaabuli karto oo ay markaa shacabkeeda ku tashan karto oo iyadu isku tashan karto oo meel degmada ka mid oo qashin badan yaalo ay nadiifin karto insha Allah taala hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland